والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. وبعد وحين ما تقلنا غزوة الطائف أما دولانك أما ويرك ونبي وقضي عليه الصلاة والسلام ماشى الطائف الله يقانا كدب مركي قبيلك هوازن لورنشري كلا بربورين فردت كودي أو خلا يعين ماشي لورنشري نخلة يا وطاس باقي كسو هريانا وحي مركي لبضع ميلودنا لغسي دبتكي وحي يسي شيستين مقالة الله يقانو طائف مقالة طائف وي مركو هربا قال اني منكي رير بنو سقيف لورنشري وهو قامين ينكي مضح دواها لورنشري مالك بن عوف النصري وهوازن انكي مضح دكاها مالك بن عوف يعيدا وحي وتي وحي قالين مقالة طائف طائف ومال للبوريد ومقالة صور في يعني اما تادد وناكسن مقالة دمانت دو كوريكسن يهي قال عضا هي حصون له من اجرته مقالة سيميل لقى قلي كريي الا هي الباب كمو يعني الباب دا هي حصون تلا مقالة انك دير بالبوريشن شري عيدا مضى يوحى لسكي عليو مركها مقالة ادو ادق بيها دولك قولة صور تقالة ان لقى قلانا ميلها الديرر كايون بوها مددي اي ورسنا ينا وحي مقالة دكتانا كو حرستان حاله لا يدا هذا وحي كو فيلان كريين الا هي مدة سنضة معناه دو حويان سنضة دان دقالة يكو جوغ كريين ان مسلمين تو وحي سوغا دي طائف بالا يدا هذا شوال لباتن كيدي ميلها كدي مركي دقال كي حنين يو سرايات كي لقد بدر اي نخلا اي اوطاس مركي اي نمادين او بشي تبان كيدي اما شوال تبان كيدي ميلها نمادين waxaan oran karnaa kuwa soo bilaabmay baan leenahay shawaal 10keedii ilaa iyo qaatay muddo toddobaad meelahaas siyaama ka badanba muslimiintu waxay isku dayeen inay marka xisaar galiyaan ama isku weeraraan ay ka qabtaan magaalada Taif la yiraahdo waana suurtagal ahayn meel ay ka galaana aanay furayn yaani meel laali meel duulimaad la ka qaadama furra waxa qura furan in la go'doomiyo marka waxay go'doomiyeen ba la yiraahdo muddo dhowr iyo 10 maalmooda مدة قدوميسكا يعني روايات بضم باقصة عروري وكتل ماما يا واختيك لقديسة لقنا يا ابو قار دور يتوم بيشيغ يعني الله أفرتن عشو لكن حقيقة هان مركا انه يقنون واحد وران كرتا كل مدة دور يتوبانا ويقاريسي انت ماشتان اي قدوم كوشفتي مركا انه ضدوبنا تاريخ دين كسطح حد صحيح يا فرتني قصو عرفتي هذا واحد مو داقل تاريخ دين اسكو ديان اني بوشيان سببتنا حويان مددي وقتي وعمرستي وقتي مدينه كنقضي وقتي وهلكن جوج مره لا اسكو درب الى مدوين كلا تلتلمامي وكبدنتي مركو النبي عليه الصلاه والسلام قصو سعودي مقالده تن طائفه وحل يداه طريق قديم كهاب صومر يا طائف حق كونفريت كسو غليي وحي صومر النخلة اليمانية ما شاء الله ينادو دبتنا قرن المنازل وانا نوك الروا ميل سيديتا كيلومتر وشرطة مكة اما صدحي طبعا صدحي كنتا كيلومتر وشرطة طائف يعني وضادا حتى الله مرين لامقا هو يكلو دي وضادا المركز نبيك عليه الصلاة والسلام يا صحابة دي ساي صومر وحان خطة لقلو النبي عليه الصلاة والسلام هوازن امدادات كما تاكلو انت عايسين كرتو iyo reer banu saqif inuu kala gooyo muslimiintu waxay soo degeen magaaladii waxay nidhi waa qalcado iyo suurar ku wareegsan oo aan lahayn meel laga galo marka meel u dhow qalcadihii ay lahayd Taif ayay soo degeen laakiin waxay degeen baa la yiraahdaa meel leebabku ay soo gaadhayaan dabeetana nimankii gaaleed leebab aad u tiro badan labay ku soo daayeen taasi waxay kaliftay markaa haddana inay muslimiintii mar labaad isku dayaan inay ka yara durkaan markii uu ku batay leebabkii wixii waxa la yiraahdaa dagaalka kani waa dagaalka quraa muslimiintu caadiga nabiga kaleey salaatu wasalaam sida nimanka taariikhda quraa soo sheegayaan ay isticmaaleen laba shay waan dagaalada kale lagu isticmaaleen
mid waa shayga loo yaqaano dabaabaadka, yani dabaabadu ma aha tan imka kaaraha ah ee aynu naqaano. Waxaa jiri jiray ahdiyada hore bahal dabaaba la yidhaahdo. Dabaabadaas waxay ka samaysnaan jirtay baa la yidhaahdaa alwaax ama looxaan adadag oo harag lagu dahaaday, oo markaa aan leebkan iyo waxaan dhadhowa waxaan lasoo tuuraa aanay ka soo dusaynin, cajilada yarar ama taayiro soconayo kalena way lahaan jirtay. Markaa qofka ama ciid inta dabaabada lasoo dhex geliyo ayay soo kaxaynayaan, markaa leebabka lagu soo ganayo waxaa soo dhima waxba yeeli maaya ilaa ay suurka derbiga ka soo gaadhaan, si derbiga ama ay u qodaan ama ay wax uga sameeyaan ama noocaasi oo kalaa. Markaa noocun maa dee sida dabaabadaniba xabada yar u celisay ninka wataanay ugu dhicin ayay dabaabaadka asina ahaan jireen. Waxaa lagu tilmaamaa dagaalka kan waxay muslimiintu adeegsadeen aaladaasi khashabka adag iyo ka samaysan jaldiga ama haragga ka samaysan ee taayirada wareegaya leh si suurka ay ugu soo dhawaadaan. Waxaa la yidhaahaa markii ay derbigii yimaadeen muslimiintuna, dee kolley wax kastaba sida dabaabadahan caadiga ah RBG7-ka loogu dhufto ama bahladan waxaa la isticmaali jiray waagaana, bahalada dabaabada loo yaqaana aanu gamuunku karayn, gamuunku wuxuu laba yundee iyadoo gaashaankii uu ku dhacay, gaashaanku bayla wuxuu ka samaysanaa un harag. Dabaabadaha noocana waxay ku isticmaali jireen baa la yidhaahdaa wax la biraa la gubi jiray, bir kulul baa markaa lagu soo tuuraya, dee waxaa naqaanaa maaskana in birtu ay jeexda amase ay daloolinayso. Markaa waxaa lagu isticmaalay alxadiid limuxamaa ama birihii la kulayliyey baa lagu soo ganay, taasi waxay keentay in dabaabadihii ay daldalooshameen oo haddana muslimiinta ay dib uga baxday. Waxaana yidhaahdaan waa uu dagaalkii ugu horeeyey ee muslimiintu ay adeegsadaan aalaadka kan, manay haysanin muslimiintu. Markaas baa lagu tilmaamaa aaladaha lagu burburiyo derbiyada. Waqtigan waxaa kaloo la sheegay, culamada taariikh sheegaan, meel jarsh la yidhaahdo alyamaaniya, jarsh alyamaaniya la yidhaahdaa, waxaa jirtay waxaa lagu samayn jiray dabaabaadka iyo bahalo la yidhaahdo manjaniiq. Manjaniiqu waa isna ul dheer ama geed dheer oo taayiro la wareejiyo leh, oo geedka lasoo foororinayo, oo kiish xagga sare laga saarayo ama saan oo kale, saantaasi ama dhagax lagu gurayo ama biraha kulul wax lagu gurayo, dabeetana la sii daynayo tuurasho, waa wadhaf weyn oo kale. Markaa iyana waa bahal wax lagu tuuro. Isagana manjaniiqyadana waxaa loo adeegsadaa in derbiyada lagu dumiyo ama hub culculus oo waaweyn oo kale, sidii madaaficda kale in loo rido, waa halkan maanta madaaficda laga isticmaalo kale. waxaa la yidhahdaa beriga waqtiga kan manjaniiqyada muslimiintu way adeegsadeen bay yidhaahdaan. Qolada taariikhda qorta qaar waxay yidhahdaan manjaniiqyada tan waa lasoo iibsaday oo meeshaas u dhoweyd baa laga keenay. Qaar waxay sheegaan maaha Salmaan al-Farisi, saxaabigii la odhan jiray, baa u tiltilmaamay qadiyada tan oo u hindisay. Cala kulli xaal, riwaayadka arrimahan ka hadlaya waxaa ugu badan una xaadiis mursala, mursalka tamartiisana dawa iska taqaaniin. Waxaynu odhan karnaa waxay adeegsadeen baa la yidhaahdaa dagaalka kan manjaniiqana waa la adeegsaday, laakiin ma ahayn manjaniiqyo ku filan oo dee xusuun badan dumin kara ama wax badan qaban kara. Marka la isku daro labadan shay ee la adeegsadayba way suurtoobi weyday uun in la dalooshado ama la furto qalcadihii. Waxaa la isku dayay in xisaarka muddo lagu hayo. Waxaa la yidhahdaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida ay xadiis mursal ay tilmaamayaan oo kale, wuxuu haddana isku dayay in beerihii agtooda, maadaama inuu dhulku beeralayo waxbu ahaa, in beeraha qaar la gubo ama la googooyo, cinab iyo nakhiil iyo caynka, kuwiina nebiga munashada bay ku sameeyeen oo waa qayliyeen inuu ka daayay nebigu calayhi salaatu wasalaam iska joojiyey. Waxaa la isku dayay si kasta oo meesha loo geli karo, oo way adkaatay. Haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu isku dayay inuu iclaam bixiyo, iclaamka oo la yidhaahdo dadkan addoomme ay haystaan ee guda ku jira, addoommaho waa loo dhawaaqay, ciddii soo baxday ee meesha ka soo baxda xor baad. Waxaa la yidhahdaa addoommihiina waxoogaa ayaa soo dhacay. Waxaa la sheegay ilaa 12 nin oo Abuubakr Athaqaf iyo ay ku jiraan ayaa iyana soo daato dabada u soo baxay, waa islaameen, dabeetana waa la xoreeyey, iyagana waa la sii daayay. Inahaasoo dhan marka la isku daro, haddana may suurtoobin in qalcadihii la jebiyo amase la dhaafo. Muslimiintiina waxaa aad u markii dambe nebigu calayhi salaatu wasalaam isku dayay inay balyana gantaaladan badiyaan oo aada u isticmaalaan. Walidaalik waa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa ku tilmaamayay, man balaga bisahmin falahu daraja fi ljanna, ninkii gamun gaadhsiiya nimankaasiba hal darajo jannaa buu leeyahy.
markaas gamunadiina la waday waxaasoo dhan may suurtagelin in la furto qalcad. Dhanka kale waxay culimmada taariikhdu tilmaamaan inay muslimiintaba ku badatay dhaawici, waa iyagii waa makshuuf, dabeedna meel bannaan bay ka joogaan. Gamuunka iyo leebka iyo wixii lasoo tuurayo dhan waa lala dhacaya. Qolada kalena waxay kaga jirtaa dhufaysyadoodii bay kaga jiraan. Saa daraaddeed waxaa la tilmaamaa in dhaawacu muslimiinta ku batay sida xadiidkii saxiixu albukhaari uu tilmaamayay. waxaa kaloo la sheegaa sida ibnu isxaaq biduuni sanad uu ku warinayo ilaa iyo 12 nin in laga dilay muslimiinta. meeshaba way leeyihiin aan nimanka gaaleed lagaba dilin, sida xaadis mursal abu daawuud ay tilmaamayaan 3 mooyaane wax kalaba iyaga laga dilin. waxaa riwaayad saxiix iyaguna bukhaari ku sugan ay tilmaamayaan xataa nabigu inaan xoog ugu qastinin meesha, inaan xoog la isugu maqiiqo ama in la furto laakiin laga dan lahaa in shawkadeeda nimankan xooggoodun in la yaro jabiyo tabartooda la tusiyo. waayo marka kan Taif waa dhul ku dhex yaalla muslimiinta, koono walba muslim ka xigo, markaa meel tijaare ay leeyihin u soconaysaa ma jirto, meel kale ay mari karaan ma jirto. waa sidooda isaga tahayba magaalo yaro goodoon oo ku dhex taalla dhul muslimku uu furtay oo dhan walba muslimiin ay ka xigto. waxaana la yidhahdaa waxay ka mid ahaayeen dadkii uu nabigu la jeclay calayhi salaatu wasalaam islaamnimadooda ama inay islaamka qaataan. waayo dad baa la yidhahdaa ahlu fatana wa dakaa ayuu ku tilmaamayaa karam diyaal cumar inay nimankaasi ahaayeen. waana dee meesha aad garan kartaba inuu nebigu uu qastiyey maka markii ay waxba ka dhagaysan weyday, meeshii labaad ee uu isyidhi diin gaarsi ayay ahayd uu qolada tan ugu tegey. bacdu saxaaba baa waxaa la yidhi waxay yidhahdeen ilaahay rasuulkiisiyo nimanka kan nimanka habaar reerta qiif naga habaar. dabeetana nebigu wuu duceeyaa la yidhi wuxuu habaarkii wuxuu uga dhigay allaahuma hadi saqiifa, ilaahu reer saqiif soo xanuuni ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam habaar uga dhigay, sida xadiidu tirmidhi warinaya albaanina uu saxiix ku sheegayo. inkasta uu leeyahay saxiix buu noqon lahaa buu yidhi calaa shardi muslim lawlaa cancanat abi zubayr, nin ayuu cancanadiisa diidan yahay. waxaynu odhan karnaa un muddo markii lagu hayay go'doomintaasi wax suurtoobi weyday in la furto. dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray markii waxoogaa la isku tuurtanay waxba suurtoobi waayeen in la guuro layskaga tago. bacdu saxaaba markaa yara adkaysto yidhi ilaahay rasuulkiisiiyo inaan ka tegi nimanka aan dagaal la galo, saasaa jeceshin baa la yidhi, bal waayo wada cabaaradana gamuunkii markii muddo la wadwaday waxaa muuqatay inaan waxba soconaynin. mar labaad buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam iska tagna xisaarka ka furro qoladana ka tagno. markii dambe waa la iska aqbalay markii la arkay inaanay suurtagal ahayn in la furan karo sida xadiidka bukhaari uu tilmaamayay. waxaanay ku noqdeen meel jicraana la yidhaahdo. jicraana waxaa la tegay baa la yidhahdaa maalintii shanaad ee dilqacda, maalintii shanaad ee dilqacda ayaa jicraana la tegay. waa haddaynu qaadano ra'yiga ahaa 12 inay ku jirtay jicraana waxaa jooga markaa gariimadii ama xoolihii tirada badnaa ee laga furtay nimankii reer hawaasan iyo thaqiifa. qismada xoolaha ama qaybintooda nebigu muddu dib u dhigay. waxaanu sugayay bal inna in dadkan ay soo islaamaan ama ay diinta soo qaataan ama wax isbedela 12 maalmood buu sugayay baa lagu tilmaamaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. xataa xisaaru Taif markuu kasoo noqday baa la yidhahdaa in yaroo lacaga unbuu qayb qaybiyey, mooyaane xoolaha intii badnayd meel buu ku hayay, laakiin nimanka reer hawaasan waa habsaameen. kadib uu nebigu qaybiyey xoolihii ghaniimada ama xoolaha la soo dagaalka lagu qabsado, iyada sida qur-aanku sheegayo khums 5 meelood marka loo qaybiyo meel nebiga ka wakiila calayhi salaatu wasalaam. wakiilaha ilaahay wa'lamu annamaa ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsah وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل. إلهي وحاو أسقنا ذي الرسول كيس يقوى قرابة وصاحبي يا غونتي يا مساكينتي يا إنا وضو قلا سخمس بيلين بلي شان ما يلضو ما يلحان أفر ما يلضو ما يلحان تكلا وحا إسكاله دتكي دقالك قلي فرطي أياله هل سهم ننك اللقلي دا أباله 3 sahamna ninka fardoolayda oo labana faraska lagu siinaya midna isaga qaadanaya. Masala Akram Diyaal Cumar wuxuu ku tagay ra'yiga oranaya waa xoolaha manquulka, xoolaha guuritaanka u saaxiibka ah
ama xoolaha gairu manquulka abuleeye beeraha iyo daara iyo waxa waxa ku saabsan imaamka muslimiinta ayaa u mukhayyara inuu qaybiyo iyo inuu mulki caama uga dhigo muslimiinta oo muslimiinta dhamma ay wada adeegsato xoolihii la furto iyadoo aanay dhicin dagaal iyo waxaasi ee ilaahay uu nabiga u furo calayhi salaatu wasalaam iyada fay baa la yidhaahdaa faygaasna iyada masaalixda caamka ee muslimiinta ayuun baa lagu bixinayaa waa kuwa suuratu lxashr ay ka warramayso وما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى يعني آية كوى إلى أيك ورمى إيه وحي أيضا إيجاف قصة ما إننا خيل يركاب تونا وحيدا نفول ما أوجفت من خيل ولا ركاب فلله وللرسول كوى الله تلمام يوهي وحك الله بنام بالله إذا حولا وحي نفلية دارادة نوع كان غنيمة أما غنيمة دا إنت عن لقيمين إن دتك قاركوت وحلوغة التلمامه قبل إخراج الخمس منها وبعده ما كان صوت ضمن النبي عليه الصلاة والسلام حوله وقيبية لكن وحو قيبية قاب دتك بد حكمة دي أي كي رقر صوتي هرو قرنواي حولها وحو أبدي أي نبي عليه الصلاة والسلام نمكي عصباية صوت السلامي أي مكاك صوت راعي نمكي ريربادية هاي الدين تصوك لي كوي السلام نمضى قو عصبا وحاسو حول أبدا ما لتنا سيئي نبي عليه الصلاة والسلام سي إسلام نمضى قلبي قوة دو الدكتور مثلا وحالا إذا عيينة بن حسن إنكي لورين شري غطفان وضي يدي إذا زعمة إذا كم إذا أمير غير بن فزارة أبوها عيينة بن حسن أوكل بقل قيل أبو نبي سي غير رمي هاي سنة لورين شري الأقرع بن حابس إسنة بقل قيل أبو نبي سي عليه الصلاة والسلام nimanku maalmaha kan xoolaha badan siiya waxaa ka mid ah abaa la yidhaah nin la yidhaahdo Alqamata ibn Calaatha waxaa ka mid ah Al-Abbas ibn Mardas nin gabayaa ahaa oo isna odayada qabaail ka mid ahaa waxaa ka mid ah abaa la yidhaah Suhayl ibn Camar saxaabigii nabiga heshiiska la gelayay sulhu Xudaybiya ee mushrikiinta ka tirsanaa oo marka kan ka mid ah tulaqadii Maka nimankii islaamay nabiga ka soo raacay waxaa ka mid ah Xakiim ibn Xazaam waxaa ka mid ah Abu Sufyaan ibn Xarb waxaa la yidhaah Abu Sufyaan boqolbuusi markaasuu yidhi ilaahay rasuulkiisii uu hebel la mid yar u dhalay markaasuu boqol siiyey markaasuu mid kale keenay markaasuu boqol siiyey bay riwaayadka qaarkood tilmaamaan waxaa soo dhibana waa riwaayadka ahlu taariikh yacni xadiis xoog badan maan arag laakiin waxaa caad uun inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam kuwa kan uu u badiyey raggu xoolaha badan siiyey waxaa ka mid ah Safwaan ibnu Umaya ibnu Isxaaq qaa'imada nin ee boqol boqolka la siiyey 12 buu ka dhigay wuxuu kaloo sheegay shan nin oo iyagana boqolka looga yareeyo xoolo badan qaatay ibnu Hishaamna 29 buu ka dhigayaa nimanka mu'allafatu quluubuhum ee xoolaha la siiyey gayrkiina waxay ku sii dareen 23 kale waxaa meesha ka muuqda 52 nin oo mu'allafatu quluubuhum ah in xoolo aad u badan la siiyey xoolahan tirada badan leh uu nabigu bixiyey dad badan oo zaciimadii qabaailkan iyo odayadoodiiya ayaa islaamnimadii ku soo jiitay oo raalli ku noqday oo islaamnimadoodii fiicnaatay mid mid mooyaane ragga inta ugu badan leh xoolaha siiyeena markii dambe rag muslimiin oo aad u fiican bay noqdeen waa ka Anas ibn Malik leh in kaana rajul xadiidkii saxiixu muslimka ku yaalay in kaana rajul la yaslim ma yuriidu illa dunya fama yaslimu xataa yakuuna alislaamu axabu ilayhi min addunya wama calayha waxaa dhacaysay buu yidhi inuu mido u islaamo isagoon dan kale lahayn in nabi maxamed xoolaha ku siiyuuna xoolo doon isagoo abay qaar islaamayaan buu yidhi laakiin marka ay islaamaan ayaa islaamnimadoodu fiicnaataa buu leeyay ilaa iyo adduun oo dhan ay nacaan iyo waxa kor yaallaba oo ilaahay diintiisa ka jeclaada waxaad garan kartaa dadkan markan xoolaha la siinayay markii dambe islaamnimadu sida qalbigooda u bedeshay geel iyo adhi iyo wax walba waa la siiyey boqol boqol geela weeyaan tan hore la siisiinaya nabigu calayhi salaatu wasalaam xoolahan uu bixiyey waxaa la tilmaamaa Safwaan ibnu Umaya oo kale wuxuu leeyahay laqad acaani xadiidka saxiixu muslimka ku yaalla Safwaan baa wuxuu leeyahay laqad acaani rasuulullaahi sallallahu calayhi wasalaam maa acaani wa innahu la abghadu nnaas ilaya xooluhu siiyey buu yidhi tiro badan nabigu wuxuu xoolay siinayay wuxuu siinayay anigoo dadka isaga u neceb buu yidhi ayuu haddana waxaanu xoolaha i siinayay famaa barixa yucciini
كمو زولين بولينو نبغو حولون سيو حتى إنه لا أحب الناس إليه إلا وكان نقضي بولي ضد بكارو جعلا سيدي حولون لي قوة دي لي بحين يهون لي سين يهي أيان كان نقضي بولي ضد بكارو جعلا وكان نقضي سفوانا وحكم دها مركا ضدك كان المؤلفة قلوبهم وحد كان كرتا سيدنا نبغو حسيني عليه الصلاة والسلام مركي دمنا وحو قاري بالا إلا أحد وديدا إنه قاطه عطاق السنوية هاي مسلمين تمركي دم ببيت المال كان نوال بحو عليه لغسيني حتى مركي دم بوكوا ديدا وإلا دارو قادة ماي يعني السلام نما دي دين توالكي كقاري مركي هرانا وحولي وحاب الله السلام بهم قريقا ون سيدي ليقو وذي حوله أيوم با إلهي السلام نما دا قلبك قد شيء أن سيدي دبا أدونك أما هنتيدو إنسان كما يرى ضغبا كقطانا وإنه لحب الخير لشديد با إلهي سبحانه وتعالى أن إنسان كنا مر والبا عقلك لغا موده هقامي مر البدن باكترو ميلك لغا هقامي إنسان ساو قد من نبي قول عليه الصلاة والسلام تهادو تحابو النبي قول لي هديات السسية وحساسية واسجعلان إنسان وحاهو بانتيا قفضو حسكا كاسية ومانتو كسية بركو سية صاد دباكو سية مالتا دباكو سية ما لا شرط انه نكون من المحبوبين دتك عاش هي احتاج كفي عنه انه كم نكون يا الله واله ولذلك اي نبي عليه الصلاه والسلام هو كان حول بدن وسيه وانا قد الى هي زكده وكنت الما ما سيده زكده الله سيني اني كمدين محي والمؤلفه قلوبهم قوه قلب قد اللي سوتي ده يا كم سيده كوحد اي زكده الله سيني وحبحتوا مركا وحفظوا ضمها نبي محمد عليه الصلاه والسلام مجتمع هذا بدن واحد كل راعي سيدي وحسين يقولون أنا قعنتي شو أجوك سنينين أياد داد آدو بضاني كور راعي وحبحين تنبي قناكو ماي حدنين سيدو دادك وكلا تعلي يعني كوة بضانا آنو تعليين بسيني كوة وتعلي هين وقديني ولذلك بو النبي عليه الصلاة والسلام واكي حديثك صحيح كنت المامي والله إني لأعطي الرجل وأدع الرجل والذي أدع أحب إلي من الذي أعطي إلهي ما قلنا أتبو النبي قولي نين با وحسيني نين وان كتغي يدا او كان كتغي اكتيس لغا جعيل بدينكا وحسيني يعني ددك سيده انو قيبيني كو وحسيني يي كو كتغي قار بدن ان كتغيان كجعلا ابو نبي غولاي كو ان وحسيني ولكن اعطي اقواما لما ارى في قلوبهم من الجزع والهلع قار وانو سيني يغول خولها وحن اركيه هنغوري ايي وخا كجرا وأكل أقواما إلى ما جعل الله في قلوبهم من الغنى والخير قال نبو نبي قولي وحنو تلساراني وحا إلهي قلبي قوذة غني نما إيا خير يا إيمان دقاي أيانو تلسار تشيري نما ديبين بو نبي قولي عليه الصلاة والسلام كاو حو نبي قلت الماما يا دد بضنا في عنا إن أنا وحبصي إن دد سكل لتنين سيسين يا سلام قوان دين تيا كسيفو قاني حديث كلاواك النبي قولي إني لو أعطي رجالا حدثاء عهد بكفر أتألفهم حولان سيني يبو نبي قولي الرق إمي كون قال لما كصوب حي أنيقو كسو دوين يبو نبي قولي عليه الصلاة والسلام وكا نبي قولها إني لو أعطي الرجل وغيره أحب إلي منه مخافا يكبه الله في النار قاربان سيني يحول أبو نبي قولي يضو قار كلا أغن قتش على حي لكن كوا وحنو قعب سيقب يبو نبي قولي إني لهي النار مدح وجه بوكده ورنار فكسو مسلح وكسو دوين بانو سيني لكن حلقة يا بحكمة بمركة وهو رسائل أنا وضع مقنن سيدة درادة ما أنصارتي بد أيا أرن كان هرء فهم وايه دبتنا رقا بد أنصارت كم داو حلقة الشيقين إلى هدين إذا كانت الشدة فنحن ندعى وتعطى الغنائم غيرنا مركة بلد وشوكتنا أنا غانا لو ييريا مركة هنتيد وشوكتنا عيد خلال صينيا ودي حتى مركة هوازن لشبي غزوة حنين مركي شكو دعي أنصارتو يارد بالي لي أصحاب بيعة الرضوان يرقى عرب الله يارد كوحي لين مركي بلدو تاقن تهينا كوى الله دواق يوان نقا مركي وحبي حنتي يقعن تشوك تنعيد كلا وحلصين يا رقى برد لغا الشيك رقى لغا الشيكين إلى هين يعطي قريشا ويتركنا وسيوفنا تقطر من دمائهم نبو عليه الصلاة والسلام قريش بوحسين ايه أنك نبونا دافيا iyada quraashta wax la siinay wali seefaha iyaga dhigooda aanu ka qallalin yaani kuwaanu shalay ta diinta kula dagaalamaynay aan seeftu ba dhigisi ka baabin naxanta loo badinaya anagana lama siinin warka markuu maqlay ayaa waxa weeyay saxaabiga Sa'd ibn Ubaada loo oran jiray
وحكوا لي إلهي رسولكي أنصاري وحبي شيئا ساعدنا بصراحة بضم بها وحنا بكوا عليه الصلاة والسلام برادو وكور حديث قاركود وحيت المامة يعني نكوا يلدان ونن انتلكي كم يدون بارا لأتنا وحيو لي يقوى ضيات أنصار ردن ميل بنبي وكبل لي كبل لمي قبضا خوستي ذهلكا يقوى ضيات بويدا أنصار دمانتي أنصار بالله سقوى ضيات نبي عليه الصلاة والسلام مركي أنصار الله سقوى ضيات يبو الله أنصار ووخد بدأ يوح أنصاري قريش وقوة الدين تقعصب ويمك الجاهلية مصيبة كصابحي وحان وحسي وحان ربي وحسين تطنين عن كوكبه وكسور دوية ميدان إذن كن رالك آهين إن دادك أدونك قاطه إذن كن إله رسولك سيا قريك سي كل النقطان قريك إني كل النقطان ومعلمت النبي قولها هدي دادك أردمي وادي مره ضوحا هدي دادك مران أنصارنا ضوحا مرتو جدك أنصاري مرتو مرانا نقول مره لها أبو نبي قولي عليه الصلاة والسلام رسول بغردان يددك نادي الله سوى يرأي ودر راعان أنصارنا كله قد يددقار راعلو كأنصاري مرتو أيوم بان مره يا أبو نبي قولي عليه الصلاة والسلام وحو أشر حي مركاسي أنصار وحبيحنتي سنة وحي كحن وحالا إذا هذا ولبا حديث تقار كود وحكو إذا أنصاري ميانا ندين ما ندو كولون سن وانا الهي دين تي سيدين شيقي وانا الهي قعان تي دي خصوها نونن وقبنا الشيك تالي دي نبك مركاسي وحي لادين بلا بلا بيد هذا الله ورسوله أمن وأفضل مركي دمو نبكو دي محي يقول جواب ويدا حدا دونتان وإي جواب كاري لهيدا وحوران لهيدا والله ما قد أرتي إيادو لغو بينياد ناتم مركاسان قر رمين إيادو لغو صوص عريبا ناتم مركاسان قو قرقارن يدو عين كراد نوتي يعني وحي أيانا لها ينبو نبغو شيئا عليه الصلاة والسلام انت أبا انت أتلا أهدام بأخرنا يا هيدا أكرن شيئا لهايدين أنا قنا عدون رمين لها نعديد بين سين أخيرا نبغو حقول عليه الصلاة والسلام وحا وحيدا لنغضي لعاء إن يرى أدون ترى أدون يرى أنقلا وطورطوري إذن كان إسلام لمدينة ندين تلصار طيب نبغو عليه الصلاة والسلام مركي مقلين هذا الكي نبي عليه الصلاة والسلام هي سببت كونه وحسيه كونه وحسين وعي هي نبي أكتيس هالكي كتشوغان يسيد ووشي عليها هي هدي ضد كورنا مودم مرا أنصارنا ما المرتوى ضد أنصاري دينو نبي مرايو هي نهرب وقصوت المامي المحيا محياكم والممات مماتكم نلاش انت اللي نول هنا ندك اللي دي لكي دولة غيرية نول بين ندنكي ناهان دونا أي أنصاري آدو قيرودين وربكي أي سلح مرمريين يوحي وايو وحي اركي النبي عليه الصلاه والسلام وحن وحب حنيا اني تهين في سبيل العقيده ضل انه الدين تن كسو هاغو ايغونا دا اول بنف يا مال با وحي اورين وحي هدين الدين تن الىاليا هدفكم ميدون بو نوقداي ماركا انصارينا وحي نف يا مال با اول با وهريس عقيده دنا الى الىاليا الدين تن نبي محمد عليه الصلاه والسلام وحوغان هانتيده وكون قيب قيبيه وحو او قيبيه اسغو ربا انه الدين تن كسو دوويو لبدودو ماركا اني في سبيل العقيده و أيو دقالمين وحي كلاوت دريمين نبي عليه الصلاة والسلام إيمانك يا عقيدة يا وح قلب جود كشرة سيد الرالي وغيه هاي وقط لا صار تيار وحبا وسينن دبتنا أنصاري أوهم بيبلابين نبي عليه الصلاة والسلام ماشي وقاخد بديني ودمن تطفر سدين بالرد آد بيو أوين مال تنا وخشوعن يقول رضينا برسول الله قسما وحظا إلهي رسولك سبحانه الرالي كنّي أنّكو إنّا نردف يقيبها الله إلهي رسولك سبحانه أنّكا نرعان نقيبها الله ذاتك كالنا ويحيى الدون أردن يقال لسيّه كاسبان الرالي كنّا حيبي سيسيو تاني إن ما لنتسيد نبيك وحب حنية عليه الصلاة والسلام نمكي الرربادية ها قار كمّلا دقال كي حنين يوحك صوق علي وحك مغضي جفاء أضيق يقال قلفسني وهي الرربادية يسيدو دبوا أنّما نسك أضيق نبي عليه الصلاة والسلام إلا قارن تأوي ما دنا دنا اعدل عدالة سماه بيقولها النبي عليه الصلاة والسلام خلاص هذا قبل سكع عدالة سماه مركز النبي وحقول الشقيت إلا معدل وين هو جي هذا العدالة سماه نبي بيقولها عليه الصلاة والسلام عمر باكع رضي الله عنه هضيانه إلهي رسولك يسيو كون الله يبكي نبي وحده معاذ الله يتحدث الناس وأني أقتل أصحابي ما الصور تقلها إلهي بك ما قال إنه يدتقو الشاكستان نبي محمد صحابة دي سايو الله نمان كرر بادي نسي دي نبي قمال تان مركي أركان
de waxana la qaybinayaa 40 kun oo neef oo adhiya iyo dhowr iyo 20 kun oo neef oo geel ah tiray gaadhaysa ayuu nabigu meesha ta ku qaybinay khair baadihi yadki xoolaha jiclaa oo dhamina dacal walba nabiga way haysta maalintii waxay gaarsiyeen intay nabiga say ugu buuqayeen ugu dhagdhagayeen ayuu geed isku nabay geedkii baa marada kala hadhay dabeetana reer baadiyi dacalka ugu nabiga go'ay qabsadeen ilaa uu yidhaahdo acquuna riday wariyaane war go'ay buu nasiiyey nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam war go'ay buu nasiiyey buu ku yidhi hadduu ahaan lahaa cadadu haadii alcadaa cadaadkan uu sheegay nabigu waa shajaratu shawk meesha geed caday badan baa ku yaalay waxaa geed caday aragtaan hadday xool ahaan lahaayeen walla waa idin qaybin lahaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam waxba idin kama qaateen ثم لا تجدوني بخيلا ولا كذوبا ولا جبانا من أيضا يا ركتين من النبي عليه الصلاة والسلام أنا قوم بخيلة ما درت ما يشكو تالله طاي حول طاي وإذا سين لها من أيضا يا ركتين أنا قوم بين شيء يا أم بيت فلا وعلى ده أنت النف رجعت سيدا وقف طيب وحولي والله ما لي من فيكم ولا هذه الوبرة في ساق لي كمان قادم من النبي عليه السلام wuxuu kaloo nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam inaanay bannaanayn haniimada intaan la qaybin xoolaha cidii wax ka qaatay waa quluulkii inay xaaraan tahay oo aakhira lagu cadaab gelayo walidaalika waxaa la tilmaamaa nin karkara la odhan jiro mawlayaashii nabiga ka mid ah ayaa geeriyooday markaasuu nabigu wuxuu yidhi huwa fi naar naartu kaasi galay markaasaa la baadhay dabeetana hal cabaa uu ka dhex qaatay xoolihii mara yarow meel gashaday baa laga soo helay nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa amwaasha caamka ee ummaddu ay leeday inay quluultay tuugadeedu naarnay lagu gelaya ninkan dhintay mara yara cabaa yar oo uu hoosta gashaday buu nabigu leeyahay iyadaa ku ololeysa oo uu naar la galay maxaad u malaynaysaa hantida ummaddu ay leeday kuwa iska cunaya ama guranaya laa yajuz fi shariica marnaba hantida ummaddu ay leeday walow ha yaraato marada yarna ha noqoto qayd in leegna ha noqotee aakhira naar hor caamaysa weeyaan nabigu calayhi salaatu wasalaam nimankan reer baadiye ee tirada badan leh ama hadal xumada ama hunguri xumada ama waxa kan kula dhaqmayeyna waa isaga dulqaadanayo marna kama cadhoonin siday go'a ugu jiidayeen baa la yidhahdabay meelaha nabar kaga sameeyeen haddana nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaasi kamuu cadhoonin mana ka xanaaqin waayo mujtamaca kan inay islaamaan oo diinta soo galaan buu la rabay nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaanu ahaa murabbi dadkan rabaynaya oo diinta baraya xoolihii markii uu qaybiyey ee uu dhameeyey kadib ayaa waxaa la yidhi waxaa yimid qabiilkii hawaasan ahaa oo soo islaamay qabiilkii hawaasan ee xoolahan lahaa ayaa yimid oo islaama oo yidhi waanu islaamno diintiibay soo galeen dabeetana nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam war xoolihii iyo reerihii iyo caruurtii keen idiin celiya waxay idhaahdeen xoola waxba ku fali mayne dumarkii iyo caruurtii sabiiga loo qaatay kuwa hana loo soo celiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam markaasi wuu khudbadeeyey saxaabadii badana dib isugu yeedhay wuu khudbadeeyey wuxuu yidhi ina ikhwaanukum haaulaai jaa-uuna taa'ibiin war walaaladiina aa arkaysaan waxay inoo yimaadeen sida xadiidka bukhaari uu sheegaya walaaladiina aa arkaysaan waxay yimaadeen iyagoo toobad keenay oo ilaahay u soo noqday aniguna waxaan rabaa buu nabigu yidhi inaan u celiyo wixii dumar iyo caruur laga soo qabsaday ninkii doonaya ee jecel inuu u celiyow yeel ninkii raba inuu dheeftiisa haysto qaybtii uu haniimo ku helay inuu haysto aanu celinna waxa koowaada ilaahayna siyaabaan kaa siinayaa ayaa adna yeel yacnii ii soo wada celiya ninkii raallinimo isagoo ku celinayaana ku celi ninkii kalena badiilkeedaan siinaya dayn ha u haysto oo dayn baan uga qaadayaa hadhow baan baaqiga siinayaaye ha soo celiya buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam dadka intii badnayd waxay ahayd tayib waa ku niyadsannay u celinay ilaahay rasuulkiisiyo bay dhaheen dumarkii caruurta oo dhan nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi kala garan maayo dadka wixii raalli ka ah iyo wixii aan raalli ka ahayn ee dib isugu noqda oo reer waliba gaarkiisa ha u baxo oo waxaa ogoshiin inay celisaan yacnii odayadiinu hay keenaan reerku celina celinay haddii la wada yidhaahdo qaar iska aamusan baa laga yaabaa in xoolahoodii la qaato oo aan iyagu ku jirin kuwa raba inay celiyaan ee cid waliba gaar ha isugu noqoto oo curafa hay keenaan odayadiinu arrintiina hay keenaan
dadkii dib bay isugu noqdeen. Dabeetana waa la wada hadlay, xoolihiina marka iyagoo ogol ayay soo fareen, dib u soo celiyeen. Midhadh baa diiday baa la yidhaahdaa, xaqoodii inay ka tanaasulaan. Midhadhkuna waxay isaga ahaayeen niman reer miyi iyo noocdaa ka mid ah. Alaqraac ibnu xaabis oo kale ayaa isagoo hadla, wuxuu yidhi amaa ana wamaa libani tami, aniga iyo reerkayga wixii u sugnaaday ma celinaya buu yidhi baa la yidhi. Cuyayna ibnu xisn ayaa isna yidhi aniga iyo reer banu fisaara, anigoo reerka qabiilkayga afkiisa ku hadlaya ma celinayo. Kuwaana waxay culamaai siira sheegaan inuu nebigu u ballan qaaday calayhi salaatu wasalaam inuu siinayo. Culamaai siira waxay kaloo soo sheegaan nin gabaya ahaan jiray, cabaas ibnu mardas la odhan jiray, ayaa isna yidhi aniga iyo reer hebelkayagu celin maayo. Markaasay tolkii dhahay waa waxba sheegi maysa, waa celina anagu, way ku yidhaahdeen reer banu sulaym waxba kama jiraan wuxuu sheegay, waa celinayna. Cala kulli xaal, labada nin baa la sheegaa. Haddana taariikhda markaa dib usii baadho, waxay ahayd ragga taariikhda qora ay soo aruuriyaan. Alaqraac ibnu xaabis oo kale maalintaas in dhowr neef ama dhowr xoogaa dumar iyo caruur yaro u helay buu lahaa celin maayo. Laakiin dadkii markay islaameen, islaamnimadu fiicnaatayna, waxaa lagu tilmaamaa isaga iyo 10 wiiloo u dhaay inay dagaalada kuwada geeriyoodeen. Isaga iyo 10 wiiloo u dhalay. Cala kulli xaal, saas baa loogu celiyey baa la yidhahaa nimankii reer hawaasan ahaana, dumarkii iyo caruurtii. Wuxuu weydiiyey baa la yidhi nebigu reer hawaasan, war Malik ibnu Cawf iga warrama, ninkii qaayidka ahaa ee ciidanka watay. Waxaa loo sheegay inuu isagu hawaasan ka tago uu reer banu Saqiif inuu Taif kula jiro, oo qalcadihii Taif ku yaalay inuu galay. Wuxuu yidhi waxaa u sheegtaan hadduu yimaado reerkiisii iyo caruurtiisii iyo xoolihiisii iyo boqol geelaba inaan siinayo. Deesna waa iskaga yimi, ilaa meesha gaalnimubu ku haystay wax nafla kuma haysanin. Waa iskaga yimi xoolihii iyo reerkii iyo boqol geelaba waa la siiyo, wuu islaamay. Waxaanu ka mid ahaa berigii dambe raggii muslimiinta islaamka u dagaalamay. Bale waxaa la yidhahdaa wuxuu ka mid ahaa raggii Saqiif laftooda kula dagaalamay Taif markii dambe. Reer Saqiif rag ka mida baa la yidhaahdaaba iyaguna arrimahan iska diiday markii ay cidhiidhigan badan iyo waxaan dareemeen iyo Taif meel yaroo cidhiidhiya inay ku taalo dhan walba muslimiina ka xigo. Waxay sheegaan culamaai taariikh, Curwat ibnu Mascuud Athaqafi, inuu isna iskaga yimi oo islaamay, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Madiine kusii socda inuu soo gaadhay, oo dabeetana islaamnimadiisii caddaystay, oo ku noqday tolkii, oo sidi wax u sheegaanima dad aadna way u jeclaayeen. Laakiin gurigiisi intuu tegay bay yidhaahdeen buu addimay, dabeetana mid baa gamuun ku dhuftay, gamuunkaasi uu geeriyooday baa la yidhaahaa. Waxaanu ku dardaarmayn shahaadadii muslimiinta ee markii xisaaru Taif socday meeshii lagu aasayn lagu aasay. Riwaayadka siirada qaar ka mid a ibnu Isxaaq baa biduuni isnaad ku soo arooriyey, inkastoo Muusa bnu Cuqba uu isagu khilaafay oo uu leeyahay xajatu Abibakar baabuu islaamay, ee waqtigaa muu islaamin. Ibnu Kathiirna riwaayadda ibnu Isxaaq buu xoojinayaa, wallahu aclam ilxaqiiqa. Ramadaantii sanadkii sagaalaad, yacni sanadkii dambe ramadaanteedii, ayay nimankii reer Taqiif is yidhaahdeen dhibtan iskaga baxay, wafdi soo dirteen uu hogaaminayay ninkii la odhan jiray Cabdiyaleyl ibnu Camar. Cabdiyaleyl ibnu Camar kuwaa labadii nin ee uu nebigu magangelyada weydiisanayay berigii uu meesha tegay Taif ee hore lasoo dhagxamaynayay. Cabdiyaleyl ibnu Camar kaasoo saddex nin oo reer banu Maaliki la socdaan iyo laba nin oo axlaafta ka tirsan ama ayaa yimi. Mughirata ibnu Shucba baa soo arkay baa la yidhaahdaa, dabeetana wuxuu u sheegay Abubakar Sidiiq. Abubakarna markaasuu nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam, dabeetana nebigu aad buu ugu farxaynay inay markaasi soo islaama. Waa caamul wufuudka dambe aynu ka warrami doonno insha allahu tacaala. Ayay soo islaameen oo yimaadeen. Waxaa la yidhaha Mughira markaa wuxuu baray aadaabta islaamka, iyo nebiga markay u tagaan waxay odhan doonaan say taxiyadii islaamiga ahayd ee say u salaami doonaan, iyo nebiga say ula hadlayaan, iyo ina amusaani. Nebiguna wuxuu dejiyey baa la yidhaha calayhi salaatu wasalaam qubo masaajidka agtiisa, oo halkaasi uu yidhi ha ka dhegaystaan qur-aankana, ha maqlaan, muslimiintu siday u tukanayaan ha arkaan, islaamnimadoodiina way muujisteen. Kadibna waxaa la yidhahdaa Abu Sufyaan ibnu Xarbi iyo Mughirata ibnu Shucba baa lagu soo daray, oo waxaa la yidhi ha la dumiyo sanamka meeshooda yaalay, la yidhaha Laata. Laata iyaga agtoodu ooli jiray. Culamaai taariikhna riwaayado badan bay sheegaan markaas. Waxaa la tilmaamaa nimankani markii ay yimaadeen
waxay dhaadeen waanu islaamnay, laakiin codsiyay la yimaadeen. Horta anaga salaada ahna laga daayay bay dhahay waa islaamaynaaye. Wuxuu ku yidhi baa la yidhi nebigu, laa khayra fii diinin laysa fiihi rukuuc, diini khayr ma leh aan cidiba rukuucaynin taasi khayr ma leh, buu ku yidhi. Ibnu Isxaaq baa isnaad mucadala kusoo arooriya. Waxay kaloo sheegteen cala kulli xaal sunan abi daawud isnaad xasan lidaatihiya, waxay ku sheeganayaan inay yidhaahdeen zakada iyo jihaadkanana laga daayay. Waxaa la yidhahdaa kuwa nebigu uu aqbalay, dabeetana waxaa la yidhaha jaabir ibnu cabdillaahi baa maqlay isagoo nebigu leh sayatasadaquuna wayujaahiduuna idaa aslamu, hadday islaamku soo galaan buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaana yaani waa iska hadalay sheegsheegayaan hadday islaamnimadu soo cagaha soo geliyaan waanay sadaqadaysan doonaan waanay jihaatami doonaan buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabahay sheegteen baa la yidhaahdaa waxay weydiisteen weysada in laga dhaafo dhulka iyaga qabow, in loo daayo nabiidka, waa iska nabiidku waa nooc biirka ka mid oo kale oo meesha iyada qabow waxoogaagaanu cabno, waxaasoo dhanna baa laga diiday. Una cala kulli xaal buu diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saa xaadiista musnad imaamu axmed ku taalla ay tilmaamaysa. Waxay kaloo codsadeen abaabakr thaqafina in loo soo celiyo, waa qoladii nebigu yidhi addoommihii ciddii soo dhacda waa xor, mid ka mid a bay dhaheen loo soo celiyo, kaana wuu diiday baa la yidhaha nebigu calayhi salaatu wasalaam. intay meesha joogeen cuhmaan ibn abilcaas ayaa ugu fiicnaabaa la yidhi qur-aan barashada iyo tafaquha diinta iyo waka, iyagaanu nebigu amiir isaga uga dhigin, ninkaas idinku aqoon badan baa la yidhi isagaa idiinah, haddana da ahaan ragga meesha marayay baa la yidhahda waa u yaraa, isagaase looga dhigay amiir. Markii ay islaameenna nebiga calayhi salaatu wasalaam su-aalo badan bay weydiiyeen, xataa saxaabada su-aalay weydiinayeen, su-aalay saxaabada weydiinaya waxaa ka mida baa la yidhi war qur-aanka saa axzaab uga dhigan, saa u qaybsataan qur-aanka, yacni maalin walba xisbi qofku inbuu akhriya saad u akhridaa. Waa kuwii ku lahaa saxaabadu waxaanu u qaybinaa saddex suuradood, shan suuradood, yacni saddexda suuradooda hore waa xisbi maalin la wada akhriyo, shan suuradooda ku xiga, toddobada suuradooda ku xiga, koob iyo toban suuradood, saddex iyo toban suuradood, iyo xisbulmufasal, xisbigan qaaf ka bilaabma, waana tartiibka macruufka ilaa hadda ah. wafdigu kolleyba intii uu nebiga la joogay calayhi salaatu wasalaam iyo muqaabalaadkii tirada badan le ayuu raadeeyey baa la yidhahdaa. Markaa riwaayaadka qaarkood waxay sheegaanba ramadaanta inteedii dambeba xataa inay soomeen baa la sheegaa. waxaanay nebiga la joogeen calayhi salaatu wasalaam toban iyo shan maalmood, kadibna taa'if doodii bay kusoo noqdeen iyadoo lasoo raaciyay baa la yidhahaa abu sufyaan ibnu xarb, yacni waa sanad kadib baynu israacinay reer thaqiif warkooda si aynu isu wada dhaafino, iyagoo uu la socday abu sufyaan ibnu xarbi baa la yidhi iyo mugiirata bna shucba athaqafi oo loo soo diray inay laate dumiyaan. waxaa la yidhahaa markay laate rabeen inay dumiyaan, ibnu isxaaq siduu soo arooriyo laate dumintiisii buu yidhi dumarkii reer banu thaqiif oo dhan baa isu soo baxay baa la yidhi oo ooyaya ila ilaah baa la duminayaa meeshan yaalle, sanam la caabudo dee dad sanado dhan ay ilaah u haysteen ooyaya. markaasaa waxay u haysteen baa la leeyahy dee waxay islahayeen faarigiisa kolley markuu taabto ama gacanta engegi ama meelunba engegi dee naftaa ka bixi doontay islahayeen kooxda tan, laakiin ayar bay dumiyeen oo xoolihii lagu guri jiray iyo wixii la siin jiray inay ka qaateen. waxaa la sheegaa xataa waxay dhahdaan mugiirata bnu shucba suu sheekooyinkaasi ay wariyaan, inkastaanay xoog badnayn sanad ma lehe, waa sida uu kusoo saaraan une rawaayaan sanad wadan. waxay dhahdeen xataa mugiirata bnu shucba baa ku cayaayaray oo markii uu meesha yimi baa la yidhi micwalkii mandaraqii yaraa iyo uu sitay uu rabay inuu ku dumiyo ayuu intuu isla soo dumay intuu ag dhigay baa la yidhi oo tuuray buu cararay mugiira soo iska dhigay, yacni kaanamaa nin dee uu ninku aarsaday oo kale. markaasa islaamiyiyo wixii inta la wada hadlaa la yidhi faarati rabba baa la yidhi ilaahaddii waxba iska celisay, yacni rabbigii sanamkii waxba iska celisay, intuu ku qoslay baa la yidhi buu kusoo noqday oo madaxa ka gooyay waxoogaaga xoolahana kala baxsaday ka qaaday. cala kulli xaal labadaa saxaabi baa dumiyey laata. duuduub ahaan haddaynu qaswada tan dhammayno waxaa la yidhahdaa axkaamta kusoo degtay, gaar ahaan marka tashriica laga fikiray axkaamtu say isu naskhtay u kala dambaysay ayaa inta badan laga fahmaa haddaad garanayso taariikhdii axkaamtaas ay soo degtay. waxaa ka mida bay dhaha walmuxsanaatu min annisaa ilaa maa malakat aymaanukum, aayaadkaasi kusoo degay baa la yidhi maalintii awtaas
iyadoo la cadeynayo dumarka lasoo qafaasho sibyiga lasoo qabsado iyo haweenka kale yani sibyigaasi raggoodii laga keenay ayaa ayadana cadaynaysaaba la tilmaamaa ciddadoodu in bacda alcidda uun loo galmoon karo ciddaduna inay ku xidhan tahay intay uurka ka dhigayso ama xayda halligi intay ka helayso waxaa la yidhahdaa waqtiga kan raggan mukhanasiinta iska ah khilqatan naaga naaboodka iska ah kuwaasina nebigu wuxuu diiday inay dumarkaba u galaan ghazwadan intii lagu dhex jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diiday in dumarka iyo caruurta iyo odayadaba la laayo riwaayadka bacd alaxaadiid abu daawuud uu warinayo inkastoo sanadkiisa waxoogaa nin ku jira ragga badhay ka hadlaan waxay dhahdaan waqtigaa mid khamri cabayna waxaa lagu oogay xadkaa lagu oogay oo in xuduudda la oogi karo daarilxarbigabay qaar u dalishadaan waxyaabaha ghaswada tan la dalishada waxaa ka mid ah kaafirka ama mushrika in la isticaanaysan karo maadaama duruucdii safwaan ibn umaya iyo kuwa kan la qaatay waana qadiya culammadu ay isku khilaafaan inkastoo ay leeyihiin shuruud hadday hesho ah caamka inay muslimiintu hogaaminayso oo dee qof iyo laba iska dhex socda ay yihiin waana mas'ala imaamu shaafici uu ku tilmaamayo matalan berigii hore inay mamnuuc ahayd kadibna in la ogolaaday saasaanu imaamu shaafici uu ku tegay markii horena inay mamnuuc ahayd mushrikiinta in la icaanaysto markii dambena in la ogolaaday walaw aclam ilxaqiiqa waxyaabaha laga faa'iidayo waxaa ka mid a iyaduna masaladan mu'alafatu quluubihim in xoolo badan la siin karo imaamka ra'yigiisana inay ku xidhan tahay sida axaadiistii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayay waxyaabaha laga faa'iidayo waxaa ka mid ah jicraana meesha la yidhahdo in cumro laga xidhan karayo ghazwadaasi saasay ku dhammaatay insha allah waxaynagu hadhay hal ghazwo iyo axdaatii ugu dambeysay alaxdaati alakhiira waxaynu bixin doonaa insha allah oo ku saabsan uun caamil wufuud sanadkii nebiga loo wada yimi xajkii abibakar xajkii nebiga xajat lwadaaca ciidankii uu saamay uu nebigu diyaariyaya geeridiisii nebiga calayhi salaatu wasalaam intaa waxaa ka soo horreeya inoo hadhay waa ghaswatu tabuuk barraynu insha allah bilaabay wallahu aclam wabillahi towfiq